haddaba waxaan itusayaa muuqaalo fara badan oo caddaynaya sida ay u ooyayaan dadka gobolkaasi oo mid mid aan idiin tusi doono inta aan ka gaadhno. Marka hore bal daawo wiilashan. anagu dayac iyo daraxmad dambe oo aanu qarsanaynaa ma jiro, haddaa horey isisiina nalaga soo gaala, nalaga soo gaala abaad daakaabani dishin oo xumaasugaaaati banoo dhaantay khadbadan. Okay, inamada aad arkayso waa inamadii gobolka Sool. Weli fari kama qodnaa, odayaashiinu eegi doonaa, dhalinyaradiinu eegi doonaa, askartoodii baynu eegi doonaa, iyagoo dhammaantood qaylinaya oo ooyaya. Marka intaanan taa gelin, bal horta marka hore barnaamijka sheer garee la wadaag asxaabtaada, ilgaarsii dadka reer laascaanood si ay ugu soo noqdaan dowladoodii, nidaamkoodii, iyo in ay toobad keeneen iyo in kale iyo weliibse in lagu soo xajiyo. Waxaynu eegi doonaa Soomaaliland sidii ay ugu hagar baxday gobolkaasi, waxyaabahay u samaysay, iyo welibana dhibaatada ay kala hor yimaadeen dowladoodii. In aan ku socda ee bal odayan isna ileeg eregba Soomaaliland baa lagu degay haye imankee la sheegayo fuliya la leeyahay askartii aa haystaan iyo anagoo waa baktinay iyo dumarkiiba waan baktinay askartii. Odaygaas wuxuu caddeeyey in gobolkii lagu baktiyey, shaqala-aanta ka jirta, dhibaatada ka jirta, dowladda sidaa loogu baxsan jiray. Marka mushaharaadka la geeyo gobolka, waxaa la geyn jiray 40,000 oo ciidana mushaharkooga gobolka la geyn jiray. Gobolka oo dhan baa ku kala socon jiray, waxaas oo miisaaniyadda, inta badan miisaaniyadda ama lacagaha gobollada iyo waxyaabaha ku kala duwan wax ka mid ah, mushaharaadka la geeyo dowladuhu ay geeyaan gobolka, mashaariicda la geeyo, waxyaabahaas waxay u qaadaan gobolka. Waayo waxaa laga helayaa lacagta inta leeg. Tusaale ahaan, haddii 40,000 ciidankeed oo la geeyo tusaale ahaan ilaa iyo $3 million oo dollar iyo 4 million miisaaniyad, 7 million meelaha lacag ku dhowe tegi jirtay. Marka laga tago kabka ay gobolku gaar u leeyahay, haddana lacagaha intaa leeg waxaa lagu kala iibsan jiray laascaanood iyo gobolka Sool ayaa lagu heli jiray. Maanta waxaa qirayaan inay baktiyayaan. Haddaba bal waynu ku socon doonaa, waxaan kale geli doonaa sida ay askarta laftoodii oo iyaguna qiraya wixii ka dhacay oo wixii qirayaan wixii ka dhacay halkaasi dadkii jiidda hore joogay, wixii uu garaadku sheegayey inay dhab ahayd, oy bilaa mushahar ahaayeen, oy gaajo ugu baktiyayaan, oo maalintii 25 August ugu dambeysay lacag lasoo ururiyo wixii la geliyey lagaga baxay, iyo qof kastaaba markii uu dagaalkii waxyaabihii dhammaadeen ee ay dadkii ku dhammaadeen, dadkii dibadda ee la iska aamusay, bal wixii markaa askartii jiidda taagnayd ee dagaalka ku jirtay, ee qoryaha sidatay, ee guumaysiiyo difaaca ka jiray, bal waxay iyaguna hadalkoogii bal iyagana dhegeyso. Wadarka saaceen nimankaana Bakiri Shaaha ayay wadaagaan midka sigaarkii kala baktiista. Xaaladoodu waxa weeye baktiga u xalaal, nin qorisita oo rasaas haysta, qaar baa qoryihii iibiyey, qaarkood waxaan kuu sheegay xaqiiqada dhabtee taala. Maalin walba ciidanka qaranka isku soo dhiibaan, waxaweyaan niman fara badan oo ciidanka qaranka kamida ahaa horay oo mushaharaadka qaadan jiray dowladda ayaa tallaabay. Qisaan idiin sheegaya sidaan wararka ku helay, inamadaa jiidda joogay halkaasoo dee dagaaladii way iska dhamaadeen, waa rag isyaqaano, rag saaxiib ahaan jiray, rag dagaalka kuuda jiray. Markii mushaharku usoo dhaco Soomaalida ayay soo hadlaan oo yidhaahaan, hebelowde aniga maalintii hore imaad wanaajinniyo, mushaharkii waa kaydin soo dhacay, iyo soo dir 10 dollar kan kale. Walaahi waxa lagu leeyahay waxay shaxaad nimankaas ku hayaan ciidanka qaranka. Wuu leeyahay hor waanu qaldannay, waalana waale arinaan hebel, maalin kasta inta qoryaha tuuraan iyo miyigu qoryuhu wisto dhuumanaya ayay usoo galaan ciidanka qaranka. Markaasaa qaarna lasoo mustaafiriy, waxaynu ka hadlanay lahay waa nimanka halkaa iska soo dhiibaya, ha la keeno gobollada kale ee waddanka. Arrin jirta weeye, nimankaasi way isku soo dhiibayaan, waxaasoo dhamaan jira. Haddaba waxaan idiin sheegay qaar ka mid a dadka deegaanka ee laascaanood laftoodii ayaan iyagana idin maqashiinayaa wixii garaadku sheegay oo si dhab ah oo aad yaabayso way garaadkood maqlisay, waxyaabuu ka sheekeynayey in aan mushaharaadkii aan la bixin ciidamadii 4 bilood, in ay nimankii gaajo meel halkaas ugu baktiyayaan, in ma aragtayay la joojiyey, in aanay hawsha sidan ku wadin, inay beeshii jaacsiyaan ay ku baabaday. Xagga dambe waxaynu ka tegi doonaa iskuulladii oo baaba'ay iyaguna,
نمان كاسي مركو واحي أباهيهين إن حالة داسي ونمان قلطبي ماان توي أجيهين حالة دا إيكو سوغيهين حدا ببالوحن إذا مقاشين دونا قار كميد عدد كي ديغان كي لاس عانو ديغنا يا حالة يا نرفو سيدا يوكو عرقتهاي يوضن كي سومالي لان لورن جريد دولد دي وحي لغا أفاي بربور كي أي أجيستين كبل كودا أيان دونا إنا نيغنا إيان إدير مقاشيه بلنكا نيلاك هدانو نهي كان عسيات نبت قليانو خرمنا دقال الله يخد دقال سكية إمية ميسي الشيء أبو حبوان صوارك ني وكسي كمان كريم ويني شعسي هذا يغير دباته سيكاري واحد مارك لغولي شعسي هو رير كو سكي هو رير كي لاس عانود ديگنا هو رير كي ديگان كأي أحايان ساق سهود دوائيان بيلا حضر چعلا أي سكوة إنان يأ ابتيو ديهين نيمان كاسي واحد سيكارة أغو دعضي ابتلا كارة وحيليين ما انت دولة دودي بان دوننا أمام بانو ربما وار الماضي الخيال نغد داية وروحان نغد داية وادي عرقيا أوكي لكن توبة تحيلي عان لأقبالين أيا جرتح ما انت ويدا ما تي أما جاعسيا دهو أما بحالكال أهو وحوي دي والاكال عالف غاز دونا نظام يدولة يحب باشقين دونا waxtan ba oo sabaala iyo maanta soo noqo iyo lacagtan qaada iyo afar ku soo xira gali sheekooyinka soo dhabaa waan la sarki doonaa een taasi iyada iyo mowduucii kale inuu soo qaado waxaan doonayaa inaan iyagana ku socdo waxa ku dhacay wax barashadii iyo wiilashii iyo dhalinyaradii loogeyn jiray imtixaanaadka form 4 loogeyn jiray jaacada nugaal loogeyn jiray iskuuladii dugsiyadii hoose dugsiyadii dhexe ee la fariisan jiray boqolaalka kun ee reer Soomaaliland scholarship-yada heli jiray jaamacadaha heli jiray shaqo qaran heli jiray ee dugsiyadooda hoose dhexe bilaashka ku dhigan jireen ee macallinka mushaarka uu qaadan jiray sidaas qiimaha lahayd oo ardayda aroortii marka ay sidaa u soo baxaan quruxda dugsiyada hoose dugsiyada dhexe dugsiyada sare jaamacadda ee qiimihi lahaa maanta halkii taagan yihiin bal iyagana ilaa ganaadeero ama horaha ahaad achiin waxaan sabuurad waan macallinka faraha jareysaa mid waxaad aan xitaa sayf ahayn haday soo dhacdo aan wadragtaa waxba de ku raagi meeno waxaan hayaa malaha content video in ka badan oo cabanayaan oo yeyaan oo leeyihiin sida waxa la hayaa intaas oo xad waxa la hayaa intaas oo bar waxa laga hayaa marka la sheegto waayo dadku way isku abtiiba marka la sheegaysato mid fasal ku leey warwaran baabale yar baan hadda dul istaagay la saanad maxay haysan jirtay laas aanu waa magaalada kaliya ee Soomaaliland ay u sameysay biyo filtareysan oo barta goocada ka imi jiray inta loo filtareeyo dhameystiran oo milixdi iyo balaayadi iyo dhagaxinta laga reebay iyagoo filtareysan gali jiray laas aanu waxa weeye dhisma gaar ah u socday haday xafiis bar saabta tahay haday iskuuladii tahay haday wax badan ugu lahayd miisaaniyad bay lahayd bil kasta $4 million kolaheega deegaanka toos u qaabili jiray ka bay lahayd waxay la qaadan jirtay miisaaniyadda ee dawladda dhan ee Soomaaliland ay ka ahay gobolada eeda ah ee wax walba qaadan jiray laasaanad caasimad bay waxay maanta maxaa hadaba ardayda dugsiyada hoose dhexe dhamaan wadanka Soomaaliland oo dhan waa bilaash laakiin iyaguna waxay ku ka faa'iideysan jiray yaa ku guuray waxa ku guuray nin dan leh oo lagu soo fulay dowlad buu isaaq naga dumiyey siyaad barre oo reerkiina ahaa in tan dumino oo moodayey laascaanada dagaalka ridinay Soomaaliland ku burburaysa waa ka wagaa dagaalka waayahay ninkii jaac siyaad ee garaadki quruxda lahaa ee qiimaha lahaa ee xildhibaanada soo saari jiray gudoomiyaha baarlamaanka lahaa ee siyaasadda waddanka jaangooyin jiray uu iska raacay mudaharaadka maxaasa ku dhacay waxa ku dhacay inuu gaajadii iyo oon iyo haraad iyo rafaadkii maanta uu marakay yahay uu oynayo